waxaa gibyaan baa isaga hayaamay qaar ka mid a qoyskii tirada yaraa ee ku aray gudaha magaalada beledweyne xarunta gobolka iiraan kadib markii biyaha webiga shabeel ay kusoo fateen afarta xaafadood ee magaalada beledweyne xarunta gobolka iiraan. Qaar ka mid a qoyskii ku haray gudaha magaalada beledweyne ayaa si halaaleel ah ugu amabaxay xaafadahooda. Heedaha ka howlgala gobolka iiraan ayaa maanta waxa ay ku wareejiyeen qaar ka mid a dadka degan tuulooyin fogfog dooman loogu talagalay dadka ku godoonsan biyaha webiga shabeel ee tuulooyinka fogfog inay kusoo qaadaan si ay markaa gurmad ugu helaan. Si kastaba haatee, guddoomiyaha gobolka iiraan si furow ayaa waxa uu sheegay in dadka intooda badan ay ka baxeen xaafadaha magaalada beledweyne balse ay u baahan yihiin gurmad ballaaran inay gaarsiiyaan hay-adaha ka howlgala magaalada beledweyne xarunta gobolka iiraan, iyadoo la diyaarshay doomo loogu talagalay dadka ku godoonsan dhulka fog si loo gaarsiiyo gargaarka ay ugu talagaleen doomankani. Mar uu guddoomiyaha gobolka iiraan si furow uu ka hadlay amuurtaasi ayaa waxa uu yidhi: reer hiiraan ama reer beledweyne, waxaan leeyahay walaalayaal, waad aragtaan biyihii waana soo gaareen. Ha la qaato dardaaranka ama hay-adaha samafalka ama dadka u saaxiibka ah barnaamijyadan oo waxaan ka soo shaqayn jiray iyo maamulka ciidamada amniga buliiska iyo hay-adaha kaloo amniga. Waxaan leenahay dadka u baxay bannaanka ama dadku meelay ku baxeen, idinkuna kaalinkiina ka qaata sidii amniga looga shaqayn lahay. Doontaani waxay ka mid tahay doomankii saddexda ahaa ee wasaaradda gargaarku ay muddo sanad iyo ka badan gacanta ku haysay, ayagoo markii hore hay-adda DRC ay wasaaradda ku wareejisay. Marka hore hay-addan waa uga mahadcelinaynaa siday u xafideen ama ugu dadaaleen hay-adda keenta ee DRC-na. Sidoo kale annaguna waxaan meesha u taagannahay inaan maanta ku sii dayno webiga si ay uga qayb qaadato gargaarka la gaarsiinayo dadka u tabaalaysan ee waqooyiga magaalada beledweyne ku go'doonsan. Hay-adaha samafalkana waxaan leenahay idinkoo mahadsan haddii aad laga bilaabo beledweyne ilaa iyo kabxanley defo ilaa iyo qooqane bacaad iyo dhulka u dhexeeya aad wax gaarsiinaysaan daawo, raashin iyo wax kasta oo aad dadkaasi la gaaraysaan. Fatahaadda biyaha webiga shabeel ayaa habeenka caawa si weyn waxaa looga dareemayaa xaafadaha kala duwan ee magaalada beledweyne xarunta gobolka iiraan, iyadoo lasoo sheegayo in biyuhu haatan ay bilow yihiin balse ay xooggooda haatan ay kusoo fooliyayiin gudaha magaalada beledweyne xarunta gobolka iiraan. Imaanshaha biyahani webiga shabeelle ee kusoo fatay xaafadaha magaalada beledweyne ayaa imaanaya xilli qoyskii deganaa xaafadaha kala duwan ee magaalada beledweyne u barakaceen deegaanada taagaga ah sida deegaanka ceel jaalle, shiir kaneeco iyo tuulooyin fogfog ee ku tiirsan magaalada beledweyne xarunta gobolka iiraan. Ismaan Aadan Cariis, warbaahinta KNN beledweyne. Wiilkaygiiyow hee iisoo tiri isbitaalada magaalada ku yaala Soomaali Suudaanays kow bes. Allahu akbar, war meeqaa tabeelan laamiyada ku arkaayey? Aba matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo allay leh haba u labayn Soomaali Suudaanays. Soomaali Suudaanays Hospital SSH Birimar Warad waa bangi kula socdo beesa ku haye biilasha ku dhi